إسحاق محمود مرسل أو أهو سير كحيين كوسارة دا عريمها دبدا حكومة الصومالية هيا ففاهن ديرا ذي كبحي أي مهمة دا دالك يددك الصومالية أي أولاد هاي هشيسكا كبيرستا ورقبلات كدقالها باريغا أفريكا أي شالي ميل مريان حليبانا دا قولها شعب كبارلمان كصومالية وسير إسحاق أيا شيغا إنغا نحستا دا صومالية أي فرصة وين أطهاي سوق وين دقالها باريغا أفريكا كاسي أو أهر سيدي دونا إناي بلاريان غنعسي قودا إسلام ماركانا فرصة مالغش أي كاسمين كران يدونا دينا عكالي غنعسي دا دلال كودا حبينتا كا ورغبالات كدقالها باريغا أفريكا أي سيلمي ده مالغشي وغا سمين كران قودها سوماليا dowlad deena Soomaaliya uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay daba joogtay ama codsatay inaan ku biirno community balaaran oo East African Community la yiraado taas oo runtii ujeedkeedu u yahay in dalkeena uu kobcin karo oo ku biiristiisa ay u sahlayso inuu horumarin dhaqaale ganacsi iyo runtii amni dhinaca kastaba uu runtii ugu guuleysan karo ayadoo taas hataa ay ku jirto markaad ku biirtid urur goboleedii noocaana ama bax noocaas aad ku biirtid inay ku suurtagelinayso in xilliyada culayska uu dalka saaran yahay sida hadda dalkeena uu hadda caqabad uga haysto diblomaatka cad ay ku soo qaaday dalka Ethiopia saas darteed inaan heli karno codad ama ii sheeg baahda inay naga caawin karto dhinacyo badan runtii marka heshiiskii aan keenay golaha shacabka maanta Ilaahay nuu suurtageliyay aadan runtii ugu mahadcelinayaa baahda saxaafadda aad iyo aad ay u mahadsan yihiin waxaan isleeyahay maanta inaan ku biirno waxay sahli doontaa ganacsatadeena Soomaaliyeed inay fursad u hesho inay geeyaan suuq weyn oo runtii ay ku xiran yihiin 300 milyan bulsho gaarayso isla mar ahaantiina waxay fursad u heli doonaan meel kasto ama dal kasto ka mid ah East African Community haddii ay kala soo degaan alaab in hal ashuur oo madaysan ay ku dhici doonto Soomaaliya waxaan isleeyahay fursadan waxay u noqonaysaa fursad sida dalalka kale ay ugu faa'iideysan ka duwan oo runtii ka micno badan ay ugu faa'iideysan karto waa ku faraxsanahay in ii sheeg ay golaha shacabka ay ansixiyeen shuruuci sharci wixii kale oo ka dhalan doonan insha Allah waxa ka shaqeyn doona ka wasaarad ahaan runtii golaha mar labaad mar saddexaad waa bogaadinayna waxaan si gaar u bogaadinayaa guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka ama golaha shacabka oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan ku bixiyay sidoo kale waxaan bogaadinayaa ergeyga gaarka iyo tiimka la shaqeeyay ee u qaabilsanaa arrinkan sida gaarka runtii muddo dheer ka soo shaqeynayay ma sahlanayn in runtii muddo yar la gaaro isla mar ahaantiina dowladda waxaa hor yaala weliba inaan gaarno si yar aan ku gaarno weliba shuruucdaasi sharciyadaas aan rabno inaan aan keenno golaha isla mar ahaantiina dhimaystirkii iyo waxyaabaha kale noo saamix lahaa inaan si fuul ah aan u shaqaysiino membershipkeena inaan ka dhaqaajino insha Allah aad iyo aad u mahadsantiin Bushra Cali Nadiir wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA magaalada Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet